cabsi ku shaqeey waa caqabadaha aad nolosha kala kulmi karto. Wadayaasha kaxeeya mootada saddex lugaaleeda ee loo yaqaan bajaajka waxay wajahayaan marxalad argagax ku beertay. Waxaan ayaantan soo batay in bajaajyadii ay cabsi badan soo wajahdo oo haddana ay ka shaqeysan waayaan oo naagihii magaalada lagu soo daayay oo cudur la faafinayo. Hadda cabsiyaabana gashaba, hadda waa naaga dan qaadnaba marwalba inaan saa u fiirino maane, ama inaan markaas soo gelaysaba aan iska fiirino ayada waxay tahay ogaana, ama maxaa tahay inaan dhaano ardanta lagu qasbaysa. Aad weyn aad u shakinaysaa qofka adoo xataa baashii wada adoo gadaal fiirin aad arkay marmarka qaar, ila dadkii mogta waa ka shakinaya. Dadku waxyaaba badan ay laysma aamini karo dunyada, magaalada waa si aan caadi u kacsan taxaaladeeda. Arka buu macaan wallaahi waa arrin la yaab la waayo. Kulleytan hadda dadka samaynaya yaraan waa dad adiga xaasidnimo dhumay. Annaga kale cabsi waa nagu beeran ayuu keena wixii u ahaya cudurka u ahaya dadka la qabsada isleeyihin. Daraan cabsilaada weyn aadlayaab la weyn wliba wallaahi waxaan ugu baaqi lahay hadda dhallinyaradayada shaqada xataa kulleytan dad waxaa jira hami u lahaayo isla bismillaahi raxmaan shaki gelaydo cabsaayo oo shaqadii oo dhanba xataa mootooyinkii qaar aa nacaaya. Hadda shaqadii badanaa waa la wada nacaa, annaka hadda waa hunguriyan ka raadinaynaa. Waxaa muddooyinkii dambe soo shaacbaxay in wadayaasha bajaajka lagu durayo cirbad xambaarsan cudurka halista ee HIV AIDS. Dhacdadii ugu dambeysay waxay ka dhacday isgoyska Tarbuunka, balse haweeneydii falkaas ku kacday iyo wiilkii ay durtay intaba ee wadaha bajaajka ka ahaa ciidamada dowladda ayaa gacanta ku dhigay. Dhacdada waxaa rabaa inaan wax laga qabsadeeda banaan, maxaa yeelay dhacdadii labaad way nagu soo laabatay, marna waxay ka dhacday degmada Wadajir goob joogaan ahay degmada Hodan ay ka dhacday isgoyska Tarbuunka. Maalin ay saas looba 8 saacii bar inay u qiyaasaan jeclahay, saasoo loo wada buuxay. Wiilkii waa lagu muday cirbadii, waqtii saas loogu muday kabacdi meeshii dhan la soo buuxsay, asana waa mooto oo ka carar oo shooga maana tiishale baa dhacay. Tiishale haa, Tarbuunka ay ahayd taas dhacda la yaabay u naqatinayo. Waqtii saas aan u dareemay gurigan waa cararay, waxaan iska soo furay daamooyinka dhan, iska soo furay maxay la mootoda hadday mugday tahay wax walba ku soo qarsoon waa mugdi. Daayashna waa iska soo furay mootiyaad saas ay iftiin mootaayba wuxuu ku soo qarsoon walaan waa la arkaa. Dumarka arrintu joogtaa sidooda banaan, waxa nagaysa naagna inaa qaadin baa anaga wallaahi anigu cabsinayna horti laagso nabadgalnaa waxaas koor inaa qaadin baa anaga, maxaa yeelay wax cudur lagugu beero jirka lagu beero finawitan oo ku dhimanaysa dalaabis. Kaxeeyaasha mootooyinka bajaajka waxay rumaysan yihiin in dumarka qaar falkan ay ku kacayaan balse ay yihiin dumar la soo adeegsaday xilligan. Dhallinyaradan xirfadda kaxeynta nolol maalmeedkooda ku dhacsada ayaa dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir fariin u diray. Waxaa sameynaya oo qarashsaa maqla qarashaa lagu soo siiya abusaa maqlaba, maxaa yeelay barnaamij qarash lagu soo siiyo oo la soo maalgeliyo se umalaynayo, maxaa yeelay qofka hadaa la qabto hadaa janjax maqaraaya ciidanka iyadaa isku dhiibeeba qofta, maxaa yeelay qof meel og waa sidaada banaan. Baaq aan u diraa dowladda federaalka u diraa gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir injineer Yariiso, waxaan leenahay arrintan waa inaa wax laga qabtaa, maxaa yeelay aniga shaqan soo raadinayna caruuraan kasoo tagoyna oo xaasasan kasoo tagoyna, maxaa yeelay nolol maamulkii aan raadsanayna hadaa cabsi aan naga gasho wax aniga hadda aan qaadan karna ma jirtaan isleeyay. Waxaan iminka hadda ku dhex jiraa mid ka mid ah mootooyinka bajaajka, waxaana mootada wada ka ah mid ka mid ah dhallinyarada ku xamaalatay inay kaxeeyaan mootooyinka nuucan. Waduhu magaciisu waa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waxa uu ii sheegay in mootidiisa uu ku xiray qaybta dhexe, isaga kursiga uu saaran yahay iyo kuraasta kale ee dadka kale ee mootadiisa soo raacaya shabaq u dhexeeya, sida uu sheegayna shabaqa dhowaan ayuu ku xiray. Sababa la xiriira cabsidan soo badatay la xiriirta in cirbad lagu durayo wadayaasha. Sidoo kale mootidiisa daahman ayaa ku xirnaa, daahmankii waa uu ka furay, sababa la xiriira isla cabsida ceynkan oo kalaa. Sharmaaka Maxamuud Xuseen, Kalsin TV, Muqdisho.